ma horumar ka arag ma isku soo wada boodnay bis waa isku hooyanay waa isku soo hooyanay adu ta roog salaam waa isku soo hooyanay soo maaha haddana reerkeena aan dhaqanno axmedey axmedey iyo waxaas aan ka baxno sheekada axmedey waa fahmi weyn maxaa laga wadaa sheekada axmedey wallahi billahi diyo dibloo dhigo ha hele koodi mar aan ina kusii dheeraada haddaan juuno hadda karbashiga la sii daalaya yaa waa ninkaas ka wadi waxaan ku yidhi marka qaadkiina waddanka waa laga joojinayaa howlo badan baa socda muhiimadda aan ka raacno soomaalida asxaabta aad baan idiin salaamayaa tobankii ramadaanka ugu dambeeya bal ducee caawo adaa culimo ka dhashay ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda soomaaliyeed isu soo dhoweeyo ilaahay qaraxa iyo dhibka iyo dhibaatada hanaga kor qaado ilaahay qaadka ummadda ka joojiyo ya facebookan lifeka laftigiisa siyaalo badan baa looga faa'iidan karaa wax positive baa looga faa'iidaysto ku adkaynta badan hala iska dhaafo qalanjadii qaadkan halka la doorto qalanjadii qaadkan halka la doorto aad baa u mahadsan tahay ramadaan kariim ciid mubaarak haddaan is arkin waxaan ku rajaynayaa waxaan halkan ka salaamaynaa daahir cali show daahir cali show dhiblowga ah oo mooryaanka ah ninkaan haddii aan mar dambe aad la hadashid meeshaa joogtaan kugu imaanaya daahir cali show maqlaysaa maqlaysaa ninkaan waa nin gob ah oo reer gaalkacyood ah oo soomaali ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiinti cayrsa iyo wareegsano ani ciyaalka xaafadaan iska ahay dhibkii ma badn nabiil nuur ofiyaash waaofiyaash waa ishishiyeen u dhahay dhagayso ma heshiinin waa maarsanta halka igu yar aan soo salaamaynaa dhalinyarada magacan axmedeyna mar dambe laigu yiri wixii daayo helelele helelele helelele
إذا عدوين حدانا وعن وقع عصب وورفا في الحيس لها وقع عصب وورفا في الحيس لها وقع عصب وورفا في الحيس لها وقع عصب وورفا